Kaasoo hagaagaysa xaaladda daafaca kooxda dekedda Idris Amin Cali, kaas oo shalay jooga ka dhacay dhaawac uu soo gaaray isagoo ku guda jiray tababarka kooxdiisa. Laacibkan daafaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee dekedda Idris Amin Cali ayaa shalay waxaa soo gaaray dhaawac halis ah kadib tababarkii ay qaadanaysay naadigiisa. Kooxda dekedda ayaa waxay tababarada ku qaadanaysay garoonka jaamacadda ee degmada Hodan xilli ay iskugu diyaarinaysay horyaalka Somali Premier League oo furmi doona 7 bishaan ku guda jirnay Juun. Idris Amin Cali ayaa dhaawac ugu baxay shalay tababarka kadib markuu soo gaaray dhaawac anqawga intii lagu guda jiray tababarka kooxdiisa. Kadib markuu ka baxay tababarka isagoo dhaawacan ayaa haddana ciyaaryahankan mar qura istaaga ka dhacay maadaama tababar adag qaadanayay isagoo sooman. Xaaladiisa caafimaad oo halis gashay kadib markiiba waxaa ciyaaryahanka loola cararay cisbitaal halkaasoo lagu baxnaanayay xaaladiisa caafimaad. Cisbitaalka Kalkaaliye ee magaalada Muqdisho ku yaala ayaa la geeyay ciyaaryahankan halkaas oo markii la seexiyey oo ay dhaqaatiirta la tacaaleen xaaladiisa oo soo kabsaday. Waxaa dhaqtarku uu sheegay in xidigan uu haatan xaaladiisa u wanaagsan tahay islamarkaana keliya naqas ku dhagay. Gudoomiyaha kooxda dekedda Cabdulaahi Faarax ayaa ka mid ahaa dadkii gurmadka caafimaad u fidiyay ciyaareen Idris Amin Cali, waxaana markii uu la hadlay dhaqaatiirta ay u sheegeen in xaaladda laacibkani uu wanaagsan tahay. Kooxda dekedda ayaa ka mid ah kooxaha ugu tankuweyn ee horyaalka Somali Premier League, iyadoo iminka hoggaan ku haysa horyaalka ayaana dib loo furi doonaa maalinta Jimcaha ay taariikhdu ku beegan tahay 7 bishan. Dekeddana waxay ciyaari doontaa kulamo u harsan wareegeeda labaad ee horyaalka Somali Premier League, waxayna sameynayaan tababaro adag ay rabaan in markoodii saddexaad u xiriir ah ay ku guuleystaan horyaalka Soomaaliya Premier League.